بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. مرك قريب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن مرك كوبات آدي آد هل كان وقام هذا غنى هذه أرض هاي وفتيجي كم أغناها وشاء دمان شعبي الصومالي لان دي بدي يقول ميل شوقبة قوم أوردن غيبها مجتمع أوردن أحساب معارضك وأنا سياسة وذاكنه قول ياشا dad weynaha kala nooca badan ee aqoonyaha leh ee dhalinyaro leh ee haween leh ee reer miyi leh ee reer magaalo leh ee beeraley leh taageeradii iyo wadanimadii iyo shucuurta ay u muujiyeen qadiyadooda iyo sida arrintaa uga socdeen ugu dagaal galeen aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Mahadnaqaaka wafdiga iyo hawshiisa waxay ila tahay in laga dhariksan yahay oo social mediaha aad ugala socday idaacadaha. waxaa noogu muhiimsan waa shirkii ugu horeeyey marka laga reebo kii London 2012kii oo dowlado badan isugu yimaadeen London oo ahaa kii u horeeyey innaga iyo Soomaaliya lagu wada hadashiyo oo uu ka soo baxay go'aanadeenu daba soconay ee dhexgalka ahaa oo ugu horeeyo in beriga dhowaad kontumeeya dowladdu halkaa yimid laga soo saaray inay Soomaaliya iyo Soomaaliland yihiin laba entity ama laba dhinac oo siman dhinac walba oo iyagoo si wada hadli. hase yeeshee 2012kii laga bilaabo ilaa maanta oo 2018 sannadood wada hadalladii halkaa iyo niyadsamaantii ay ugu tagnay iyo go'aankii London ka soo baxay muu helin fagaare lagaga wada hadlo wada hadalladu si ay u dhaceenba waxay ahaayeen kuwo aan hore loo wadin oo ciday dhexdhexaadinaysaana aanay dhexdhexaadin dhigin dooda la gelayana aanay fagaaraha cidi joogin caalamihi dabeetana qolada Soomaaliya ay ahayd arrin ay ku mormarsoodaan un aynu ku wareegaysano wixii maxay ahayd kalsoonidsid iyo walaalnimo iyo lagu wareegaystay fagaaraha halkii laga soo qaaday la dhanay caalamka inoogu ogaa lama helin fagaaro laga wada hadlo. Shirkani wuxuu kaga duwanaa kuwii hore. waxaan nasiib u yeelanay in la helo fagaare adduunka dowladii ugu xoogga weynaa shir ay iyagu soo qaban qaabiyeen wadaan oo dowladda Maraykanka ugu horeyso oo ay soo ka soo qayb geliyeen Yurub EU oo dhan dowladaha Yurub xabiiskii matalayay Afrika kii matalayay African Union dowlado kale oo madaxood ay ka joogeen iyagoo madax bannaan ciidka wakiilihi loona xilsaaray dowladda Jabuuti inay marti geliso oo iyadu maadaama ay tahay madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti uu yahay madaxweynaha Soomaaliya ee Soomaali dhaqankeedii yaqaan ee garanaya waxa la isku hayo oo mar kale murmadoodu waxay tahay halka la iska diiday garanayo kala qaban kara in isagana laga codsaday inuu arrinta dhexdhexaad ka noqdo hoggaamiyaha maadaama ay horan tahay. waxaan insha Allah inaan u mahadnaqno dhammaan haddii Soomaali leedahay anoo af dalka Soomaaliya dhan ku hadlaya cidii shirkaas soo qaban qaabisay ee fagaaraha ogolaatay ee arrinta 2012kii London laga bilaabay intii dambe saacsanay in laga wada hadlo iyo dawladda Jabuuti oo xil weyn iska saartay hawl badan oo gashay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waana u xusuusnaanaynaa taariikhda. shirka wixii laga yiri iyo wixii la wada yiri waa dhageysateen ku celimay saddexdii cishii u dambeeyay baan ka hadlayaa. shirka markii la dooday ee cid walba doodayeen soo dhigtay madaxweynayaashii joogay iyo safiiradii matalayay dowladaha oo ka Maraykanka ugu xoog rooraa waxaa la go'aamiyay in la yiraahdo arrinta waa culus tahay. markii horeysay in la garabsado arrinta waa culus tahay hadday culus tahayna oda dhacmad sida u kala sarreeyaan baa loo guraa. waxaan u diyaa xageenu ka bilowna waxaan ku dhiri dee waxaanu bilaabaynaa wixii hore loogu heshiyey horta la fulin de markaasaa la bilaabi doonaa haddaan tii horeba la fulin haba yaraatay haba weynaatay haddaan ku hore la fulinay maxaa sudu ma laga bilaabi si
sidii baa lagu guddoonsaday waxa loo saaray guddoomiyaha waxaan doonayaa inaan halkan ku xuso oo aan sheego guddida wasiirada ah iyo adna oo wasiirka hore ah iyo maxamed biixi oo wixii uu aqoon iyo awood hayay maanta shirka kaga qayb galay oo isla socday oo telefoon lagula socday iyo wasiirada af shanta halka fadhiya maxamed biixi baa shirka ku jiray oo isagu nairobi kaga jiray halkaa waxaa ka dhacay shir aada iyo aada u adag waxaa hubaada shanta halkaa fadhiya afarta wasiiriyaad saddexii cisho dambeysay sagaalka markay bilaabaan habeenkay ugu soo horeeyaan tobankay soo baxay saacadda qadada mooyinta kale kursi baa lagu fadhiyay inta badan iyadoo la cadaysay dhiigu karayaa bannaankii gudaha loo soo baxayay waayo dadkana la doodayay runtii may ahayn dad fahamsan waaqiciga jira nasiib darro waxay ahayd dadkan aan murmayna waxa jira ee waaqiciga ah dad aada uga dhagsan may ahayn ama dareemaya halka xumadu maraysa iyo waxaa jira nasiib wanaag dagaalkaasi wuxuu socdaba kolba wax la kala boodaba kolba aniyo sareebaan waxaa noqdayaa noqona waa barukaadiya dee degdeg mayne innaga haddan lehe barukaadiyaha soo booday inaan ku celino halkaa ay ka soo boodeenba nasiib wanaag xalay saacad dambe ayaa la soo guraday anagu xalay waa la kala kacay waa run in lagu kala baxaa waa rumboosa laakiin dowladda jabuuti baa gunta gadasha iska dhigtay madaxweynada oo isa soo taago ma waa la kala gar qaadanaya waa inaan soo saara kubikeegi waxaa la weherinayay dowladaha shirka waday oo qolada maraykanka ugu weytahay oo yidhi ma waa la xalinayaa waa la eegayaa sida loo kala garanayay waa loo kala gar qaadanay wixii ka soo baxayna waa maqasheen qodobada ah iyo waqhtiyada laysu qabtay markii hore ee arrintan aan weydiiyeyna waxaanu ku galnay ma doonayno shir inta laysu yimaado lay salaamo walaal walaal ayada kala tagee haddii hawsha loo gelayo si dhab ah oo muddaysan oo midba waqhtigeeda la qabanayo waa ama lagu heshiya ama la isku diiday si dhaba loo wada hadlayo diyaar baan laakiin uma baahnin tu food lagu galaayo iyo tu cid sawir lagu tusaayo iyo tu abata maxay ahay mudaaharaah iyo midna ma rabo horta shirka nuxurkiisu waa kaa waanu soconayaa marka saddexdaa qodob ugu muhiimsan tihiin tii dhaqaalaha oo ka dhargsan tihiin oy soo taageen inima meesha joogo war dee annagaa dowladdii dhexe oo annagaa caalamka la midna idin kala idima ictiraafsanaa oon ku nid ciddii ku dooratay iyo ciddaad u talisa oo ula tag annagu idina mumayne anagu annagaasi madax bannaan ta caalamka ka soo joogsana taase oo ay si dhaba ugu yidhahdeen qolada waxbixisee maraykanka ugu wareeya annagu soomaaliya oo dhan baan waxsiinaynaa haddii deyn laga saamaxana soomaaliya oo dhan soomaaliyadii hore oo dhan isku soo waxsiina hadday daan heshiis ku ahayn socon mayso sidaa u qaybsanaysa iyo sa olabaysa dedikatesaatis marka waa la iskala soo gudbay anaku doortay dee ictiraafaho managaas bay ictiraafsana dowlad bam waxaan kolkaa aada iyo aada u mahadnaqayaa wasiiradaasi hawsha ay qabteen iyo dhibtii ku dhacday oo iminkana aan u baahnan inay halka fadhiyaan horta yar seexdaan ilaa saacada hore maanta soo jeedinaya halkaa markaa ka gudbo dadkii hawshan qabanqaabiya beesha caalamka mid baynu ka rabnaa somalilandan mid baa laga rabaa qoladaynu sahayna waxba kama rabna xamar ma wada hadlayno waynu ishaynaa waynu iskhilaafsannahay waynu kala fognahay caalamka ayaynu labadeynuba u sheegaynaa halkaynu kala taagannahay oo qadiyaddaynaynu caalamka gaarsiinaynaa waayo caalamka dadkii isqabta wuu kala saaraa ama wada hadal baad u kala saaraa ama maxkamad marka caalamka waxaan u sheegnay haddana halkan aan uga sheegaya idinkaa soomaaliya heshiiya ma soconayso wada haddana ma soconayso waayo beesha caalamka oo maraykanka ugu tuumaya waxaanu u sheegaynaa laba dowladood istogay baan anu ikhtiyaaraya dowladdii waxay naga duuday 1990-kii laba dowlad baanu kala dhisanay laba sistem baanu kala qaadnay waxaad ictiraafteen ood ictiraafkii naga dhexeeya siiseen oo dhaqaalihii naga dhexeeya siiseen oo brotokolkii naga dhexeeya siiseen qoladaa soomaaliya dee markaa annaga ciddaa nagaga tagay annaguna yeeli mayno qola aad intaa wada siiseen inaanu la hadalla ama u baryo tagno ilaa wixii naga dhexeeya dhex noqoto oo ku ahayd horena taasaanu dhe haddana taasaanu taagan waxaanu ku wada hadlaynaa marka la kala gar qaato marka adiga waxaa kugu xidhan
أدونك عالمك بحنا يا عالم أرانا هنا كم مسؤول أنت مقدسي الحكومة هذو حكومة الله أيام بكم مسؤولين لكن سومالا عالمك كم سوي ساعة وحكم منطقة سومالا رامد بالله قرن بينهم صد سنة أيام سومالا قرن من الإسلام إلى الدور الإسلام صد سنة كهريان دجال بينه كتير حبابه أو دوريسه أو دواتره أو أفله أو حرقه أو مرة لا إيران ما أنتي مسكوت دري هبئ كي لا مسكوت دري هذا العدل الداري إنه هو يتصن أو أي نوري بقى وحرب وضاقته وعلم الله يشتن في صورة دونا وحياة الله هاي مركو هذا العدل هبئ في بلدي آخرين مظاهرات في كذا عي يجا جوده هذا كتها جنا أو صدق هي طبعا كلها وعمل صدق كل ما تي صدق بقول الله حري أو ده كي مرتزق ويبدأ أفرط بقول وفتئها أي كي يعبه دب كانوا ما نتي قال الله إلا ما أنت عندنا مركب واحد الرما حتى يخرج بحر هاي سومال مين سومال قال واحد غير الله سأين أقارن غوش أو دمك ها إنا قاسمان ولا حلا الله أو أي كسر نقطة هالك ليه ذكي أهي أي نو ولا هاي أي نو ولا بسني أي نو ما تنا ولا لا هاي أي واحد إحدنا أي نو كسر هاي نو وحين أبا عنا هاي دور قضب على نجرب كهوري وانا متجري وانا ليال عالم كان عنكر ماينه او كسا عن ماينه هداينو مارو ببركت يي تشار اسكول لاينه او مارو البغور غور مدخيرات كجيرو لي دور ما تولين ما دور ندي تا وا انو بدلا كون يا 980 تك انجلش و خوري هدا نبا ديسان ديالو قولاي خولاد ريرا جوجيسان كوبنيو نوارد سيناي تي بان لا فوري ما تنا واحد مودا ان قوري لا عرراي iyo wax yar oo bira macna ah maalin walba media laga sii dinay dad dadku u dhimanayo ya dad suqnaayo wax siinayade dad xabad soo saaya wax ayaa la hadlay taa waxaan leenahay hadaanu ceeliyada inaan adduunka la soo hadalnay walaalayaal horta nabad aynu ku wada noolo xalkeena aqli aan ku deeyo oo hal la daayo qabaayil hablay tiisa qabaayil ciidan soo urursatay wax ka weyn baynu doonayna dhibaatooyin ka baxayna doonayna biyo ina heshaan baa doonaysa iskuul ina heshaan baa doonaysa عافاتنا هشام بدونسا إنه وحماهم كهري ما إنه يسري إنه قرن معلوم بارس الله ينادي ولا ليه كون تمر كنوس جايبنا سومنا لعبنا وض بارجها ربار يا قلبين والله وحلا جرها بس سومنا لعب بهير إلى إنه قطه ضد بالسن أو عالم يدرس يقفل بنا بس كم شقي ست أو أضد فيشلي أركت ديرلي وبتكون الدور دور سايا ضد كولا كل معاملة يا لما القشن كرو لو إيمان كرو وحلو أمريكا كرو ألا وش قيسك سعر ما يسو وفي أي مدار كان محب دونية وأروح لي وحي ولا مشروع حبل بار الله ضوح حفظ ديني ولا جري عقل هور بلاد سه عالم ساق وش قيه وحكوش قيه ضد كلا تنبية وإس آمن أو وحي دونية عالم كم مال أمرا مال لو جسوه إذا وحي عالم كم نحمر الله كلا ساري كرو أو أي كو أمريكا كلا وحوز مركز سال جمال جنية وعيد لو كل مريسة وكل سؤال مريسة صدق وحلا غير ربع إنا السومالا تبر أذيج أسوم وشيء يا دبعت ذي أسوم وشيء يا باب يا أسوم مري أي كم وقتها إنا فيش أي ملك سعداء أو يجو حقب سنة يا أو يجو ضد على ما يقدر يدور كوس عن ما يسو إن إنا كيها ربها كيرا تليفون كأنتم مريس تغير هذا وكان يكي كريا وأنو حوروهي إنا كانوا واني إنا نرغي سوى حوالا صومري وحانو وشيقنا كل عين بهوشي عنا وأنو صومري تي آباها يا ذلك كل عين لكم آبا ذلك كل عين كتشو وحا دونيسي لكن عاطفة تلفون ما قادنا يا ووحا دونا الله يا واردي أدوك اللي هرتي كرمان مسؤولين تر كل بعيد باسي هزد أقابيسا أمك سياسة هيا أقول يالي أحزب يالي وحنا كأسرنا ولقد دوريا سياسية مسؤولية سياسية مسؤولية وأني كلا وحنا هيقولا أما حزب بارا أما سياسي بارا مركو ده كيس الله ضايع إنه وراها ضو قف مسؤولة وكف كرايا سومالا قلت حاجة تيسا لا ده جيسر ما يحس بيا أنا وريه بلا لا ده جيسر ما يقول دوبي حافظ الزهور جيسر إياه نيل نجار سير مسنتاس إنا نس عالم يقول فكرة ما نبهانا oo inanka suuqa jooga ee agoonka ah ee aan cidna galay aanu ka naxeen waxba heli may sidoo
meesha wasiir kuma lihi waxba heli maysado baarlamaanka xisb kuma lihi waxba heli maysado xisbigaasi waa reer hebel dee walaalayaan haddii dadka hoggaamiya dadkooda ay tusi waayaan wuxuu ku dhiirado ku dabagalo ku ogolaado oo cadaalad dhexdhexaad ah dee waar dadkeena dalka hoggaamiya oo ciidana maqli mayso inaguna dadka meel geyn mayno ma aha aan midiya qalan aan waxna qalan midiyahan aan qarsano aynu midowno dalka aan dhisno habeenkiina in la kala fogfogo ama ninka xafiiska marka loo tegayana qoroqoro la isugu socdo ma soconayso meelan ku gaari mayno caalam baynu u tegaynaa af soomaalaad baynu ku hadlaynaa waxaasaanu haybaanu leenahay waanu faanaynaa waanu ka wanaagsannahay gob baanu hado seen aanaho waa in guriga laga helaa oo xafiiska laga helaa oo maqaaxida laga helaa oo iskuulka laga helaa oo ka yaray kabaliba saa yeela dee walaa haddii kale waa jugjug weyn waxaad geyso falka haddambe ayaa ku jira ugu dambeyn waxaan ka codsanayaa madax dhaqameedka waa madax dhaqameedkii dalka waa doorasho waa nimanka u dhasha ee doorashada ilaa ay ka dhimanayaan waalkii ka dhaxlaa meelkiisa ixtiraamkaasu dhaqankee loo yubisay waa mansab aan laga dhacay oo weliba lagu karaamaya aaqilka odayga suldaanka bal ka warta suldaan waliba hadduu cobaad qaato anagu reebal wallaahi bilaahi tan cibritiin la yaabi dee war subaanood saa mahaya dhaqan waanu ixtiraamayna annagoo siyaasiyiina waa ka dambayna koofiyadii baa noo sii daan sidii aabayaashiin ahaan jireen dee ahaada waa maxay suldaan wuxuu doono ku hadlaya oo wuxuu doono samaya dee suldaan markaa ma tihi waad ka baxday xayndaabki waxaan kusoo gabagabeynaya culimmaduha inoo ducayso culimmadu iyagaa dee inoo haya kitaabkii ilaahay iyo midkii waxaanu ka doonaa culimmaduna inay ducada iyo dikriga ilaahay badiyaan dadkana ay wanaag ku hanuuyaan iyaguna aanay firqa firqa noo yeelan markaynu intaa isu geynaaba inu waxaynu doonan helaynaa dadkanu naa garabsanaya ninka soomaaliyaad nu hadlaya nin noqonaya wax toosa ku hadli karaya qodobkaa waxaanu dhaafayaa waxaa jira nin muwaadina oo reer soomaalilanda oo toddoba sano jibuut ku xidhnaa oo arrimaha falalka argixisaa u xidhnaa oo tirsanaya cadaalad darro inaan xukumadii tiisii helin waanu kula hadlay dowladda jibuuti feerkiisi dib baa loo furayaa insha allahu si natiijo wasan ku gaaray mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ciddii shirka fagaaraha noo qabatay ciddii warka iyaga gudbisay ee dowladahooda u gudbisay ee warkanaga qaaday iyo hadalkeenii jaaniska u horreeyey mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dowladdiina marti galisee joogtay iyo shacabigee dadkeeda waa u ducaynaynaa ilaahay inuu barakeeyo waxaan si gaara ugu ducaynayaa labada xisbi ee mucaaradka ah oo intii aanu tegaynay shan walaala tagaba iyagoo xagga dambe lugta jiid ka ahayd maanta inay labadaba hambaliya iyo codba ku taageereen xisbiyada iyo mudeliyaasha loo mahadnaqayo oo waa u midaysana qadiyadda waxaydi kalama rooreyno taladuna way noo taallaa sidaasaynu ku haynaa markaana quusataanna dhegtana soo qabta waa idinku war fadhinaa waa isku qancinayna dadkuna waxay aad uga cabanayaan xisbiyada iyo duurduurka hadalooda xunay aynu iska waan inagu aanu ku noqonno oday saleebaan aad iyo aad baan u mahadnaqayaa dhowr siddeetan jir soo jeeday oo intaa dhigtinayay oon daalaynin oo ragay taageen tahaylana aad iyo aad maxamidsa noo adkaystana aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa waa salaamantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.